عدي مدعوين حسن الشيخ محمد حينا كي حينا عدي شوكتارا يكوك الرئيو تربا دانينا دلتك عالنكا وطا واح مهمة للسين مايو معنو ربا واحا بطغان الهلالي قلينا يا ولدبا أردية دد قول قوسطة ودلك كقوسطة أولي وان كتاقنا صومالي حالدا magaalada la soconood ee gobolka soo lahayaana wili ahayn mid markaas degan ah oo sideedii ku soo noqotay ganacsiyadii oo dib loo furay ayaa la xiray kadib rabshado maalinkii markaas 7 ka bilowday magaalada la soconood ee xarunta gobolka sool taasii oo rabshadeedu ay ka bilowdeen kadib ah ee codsiyo ay dirsanayeen shacabka halkaas ku nool kuna aadan in markaas laga soo jaahil bixiyo ama laga xaqbaxo oo dadkooda cid dilayso loo sheego sabab la xiriirta ah in laga soo bilaabo sanadihii 2017 muddo hadda laga joogay 15 ee sano dad ayaa halkaas lagu diliyaa xilbanaanada ee dabcan ka soo jeeda gobolada Sool Sanaag iyo Cayn oo markaas dawladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan baarlamaanka ayaa waxay sheegeen in ilaa 150 qof lagu dilay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddadaas 15 sano oo shacabka halkaas ku nool ay doonayeen Soomaali mid ah ama midnimo doon ay ahaayeen ayna diidanayeen in markaas ay ka mid noqdaan jamhuuriyadda iskeed madaxbanaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland taasi oo markaas sheegta in ay gooni ka tahay Soomaaliya inteeda kale asay yeeshee madax waliba oo soo marta dawladda federaalka ee Soomaaliya ay dabcan ku faraadeegto in Soomaaliland ay tahay dhul markaas Soomaaliya ka mid ah si kastaba ha ahaatee codsiga ay bulshadaasi dirsanayeen iyo barnaamijyadii ayaa waxaa ka dhashay rabshado hubaysan taasi oo ah in ciidamada Soomaaliland ay xabada ku ridayeen dadkaas tan iyo maalinkii bilowday rabshadaha ama barnaamijka rabshadaha wato waxa ku dhintay ilaa 17 iyo dhowr qof halka dhaawacyadu ay tirabeeleen oo la sheegay inay gaariyeen ilaa 30 si kastaba ha ahaatee baaqiy kala duwan ayaa arintaas laga soo saaray garaadiyo wax garadiyo ugaasiyo iyo ilaa boqor ayaa arintani ka hadlay waxana markaas dadka ka hadlay kamid ah boqor burhaan oo ah boqorka beesha ee dabcan daarood oo kamid ah beelaha Soomaaliyeed isagoona ku baaqay in ciidamada Soomaaliland ay ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ay iskaga baxaan halkaas hase yeeshee ma aynan dhicinta oo maalinkii 7 ayay ciidamada Soomaaliland xabad la dhacayeen shacabka banaan baxayo ee codsanayo in cid dilaysa haldooradooda iyo dadkeen dhalgaradka u ah ee talaabo sharciyeed ah laga qaad shakhsi lagu magacaabo Hadraawi ayaa ahaa qofkii ugu dambeeyay ee lagu dilay magaalada Laascaanood kaasi oo udub dhaxaad u ahaa bulshadaasi sidoo kale ay sheegeen inuu ahaa shakhsiga kaliya ee ka hadlay dhibaatooyinka ka taagan gobolka Sool si gaar ahna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool oo hadda xudunta ay ka socdaan barnaamijyada rabshadaha wato ee ciidamada Soomaaliland hubku adeegsanaya waxaa la sheegay in ciidamo iyagana markaasi ay ka dhashay beesha Laascaanood dagto ee dhulbahanto ay markaas ka soo baxeen magaalooyinka Buuhoole, Garoowe iyo sidoo kale magaalooyin kale oo iyagana dhulka Soomaaliyeed ka tirsan kuwaas oo la sheegay inay hadda ku soo wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool taasi ayaa xaaladdu ay keysisay inay noqon doonto mid ka sii darto odayaal ka soo jeeda beelahaasi ama beesha markaas dabcan dadka Laascaanood dago ay ka dhasheen ayaa waxay laayay markaas markii uu bilaawday barnaamijyadan ku gadoodayeen in Soomaaliland arinta ay wado ee daandaansiga ay ku tilmaameen ee joojis hadii ay joojin weysana halkaasii la isku tagi doono cid waliba wixii lagu yaqaanay ay la soo bixi doonto dabcan waa sida hadalka ay u dhigeen si kastaba ha ahaatee ee rasaasta ay markaas ciidamada Soomaaliland ku furiyeen dadka shacabka ah ee banaanbaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ka dhashay tiro dhimasho ah iyadoo markaa taa laga sii tago dhimashooyinka ama dadka dhintay Allahu naxariistay isku jireen dhalinyar haween culimo iyo sidoo kale dad iyo kale oo iyagana markaasi udub dhaxaadka ama buuxa laf dhabarta bulshada ah kuwaasi oo bulshooyinka kale ee magaalada ku nool ay sheegeen in ilaa iyo inta yoolka laga gaaro aanan markaasi laga laaban doonin barnaamijaasi waxayna sheegeen in dhiiggaasi daadanayo uu yahay dhiiggii ay ku gaari lahaayeen yoolkooda amaba halkay iyagu u jeedaan dawladda Mareykanka ayaa ka mid ah dawladaha ka hadlay dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool halkaasii oo maalmihii dambe ay ka dhacayeen rabshado xoogan qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa lagu sheegay in Mareykanka uu codkiisa ku biirinayo dadka ku baaqaya in xaaladda la dejiyo wararka ku saabsan rabshadaha Laascaanood waxaan codkeena ku biirineynaa dadka ku baaqayo in xaaladda la dejiyo ayaa lagu yiri
warka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Waxaa kaloo lagu yiri qoraalka safaaradda Mareykanka, nabadda iyo kala dambeynta waa in la ilaaliyaa lagana dhowrsadaa dagaal lagu waxyeeleynayo shacabka iyo burburinta hantidooda. Qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa ku soo beegmayay xilli maalinkii dabcan ah ee lixaadda oo xiriira ay dibadbaxyo xooggan ka socdaan magaalada Laascaanood ama waa magaaladaasi dabcan ah oo ah xarunta gobolka Sool. Rabshadaha ayaa ka dhashay dilkii habeenkii Isniintii ama 26 bishii Diseembar ama bishani sii dhammaanaysay Diseembar, magaaladaasi loogu geystay Cabdifitaax Cabdulaahi Cabdi Hadaraawi oo ka mid ahaa dhalinyarada deegaanka ee siyaasadda ka muuqday, xubinna ka ahaa xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani, madaxda ugu sarreysa dalka, madaxweyneyaal hore oo markaasi uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo sidoo kale ee siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah dalalka beesha caalamka ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku baaqayay in la joojiyo dilalka ka socda gobolka Sool, iyagoo codsaday ama ka codsaday maamulka Soomaaliland inay ilaaliyaan dareenka iyo badqabka bulshada ku nool magaalada Laascaanood ah ee gobolka Sool oo markaasi dabcan hadda ah aagga ay dagaalada ama waa rabshadahaasi ay ka socdaan, kuwaasi oo lagu dhaliilay in ciidamada Soomaaliland ay adeegsanayaan rasaas nool nool oo ay ku tuurayaan dadka bannaanbaxay ee magaaladaasi ku nool. Waxaa kasii daraysa xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sida warbaahinada ama baraha bulshada laga arkayo marba marka ka dambeyso, taasi oo maalmo xiriir ah ay ka socdaan dibadbaxyo rabshadaysan. Xildhibaanada kasoo jeeda Soomaaliland ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda si adag uga hadlay xiisadda ka taagan Laascaanood, waxayna markaasi taageereen qaarkood in bulshada dhigaysa dibadbaxa loo daayay xaqooda dastuuriga si ay u muujiyaan cabashadooda. Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Soomaaliland ee dowladda culayska ku saarayso xiisadda ka taagan ayaa waxa uu ka dalbaday inay qaado tallaabo muuqato oo lagu joojinayo dhiigga shacabka ee ku daadanayo Laascaanood. Wuxuu markaasi hadal ahaan u yiri, waxaan cambaareynayaa dilka iyo gumaadka muddada dheer soo taxanaa ee lagu hayay haldoorka reer Sool oo ka dhacay magaalo ay maamusho Soomaaliland, waa ayaan daro inaysan jirin cid loo qabtay falalkaasi foosha xun, ayuu yiri. Waxa uu intaasi sii raaciyay ama qoraalkiisa uu ku daray dalka dadka midnimada jecel ee raasan reer Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool waa ay difaaci karaan midnimada Soomaaliya iyo wadajirka dhulka jamhuuriyadda, waa ayaan daro in dowladda Soomaaliya ay dhagaha ka furaysatay dhawaaqa dhiilada iyo ilmada dadka rayidka ah ee sida arxandarada lagu gumaaday hooygii halganka gobonimo doonka iyo midnimada Soomaaliya. Wuxuu ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inaynan ka aamusin codka maatida reer Laascaanood ee u baahan hiilka iyo garab istaag. Rabshadaha ka taagan Laascaanood ayaa si weyn looga dhiidhiyay madax kala duwan oo ay ugu horreeyaan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, siyaasiyiinta iyo dalalka beesha caalamka ayaana ka hadlay. Madaxweynaha Soomaaliya oo isaguna ka hadlay xiisadan ayaa ugu baaqay Soomaaliland inay xal aanan xabad ahayn ku wajahdo xaaladda Laascaanood. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ahi ay mudnaan weyn siinayso xasiloonida, nabadda, adkeynta, walaalnimada iyo wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, ma uuna sheegin ujeedadiisa ama waxa markaasi uu ka yeelay xiisadan oo marba marka ka dambeysa loogu baaqayo inuu wax ka qabto ama markaasi uu dabcan farageliyo, maadaama halka ay Laascaanood ku taalo ay dadka halkaasi ku nool sheegayaan inay tahay dhul Soomaaliyeed oo iyaga siday doonayaan tahay xudunta laga doonayo in Soomaaliya lagu mideeyo. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa markaasi war xasaasi ah kasoo saaray xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, isagoo oo weerar markaasi dabcan u muuqday mid toos ah ku qaaday Soomaaliland. Farmaajo ayaa ku eedeeyay ciidamada Soomaaliland in dad shacab ah oo birmageyda ay ku laayeen gudaha magaaladaasi kadib rabshadihii ka dhacay halkaas. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay inuu murugada la qaybsanayo banayaasha, wuxuuna markaasi dhanka kale dadka dhintay u rajeeyay inuu eebo ka waraabiyo Jannatul Firdows. Waxaan murugada la qaybsanaya ehelada iyo qaraabada dadkii birmageedada ahaa ee calanka ama ciidanka Soomaaliland rahday ay ku laayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, anigoo alla u weydiinayay inuu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdows, ayuu yihi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay Soomaaliland inay joojiso tacadiyada ka dhanka shacabka, isla markaasina ay ilaaliso xasilinta ama xasiloonida deegaanka. Dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood, reer Sool iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed maantay ma xamili karaan colaad iyo dhibaato horleh. Sidaa awgeed, waxaan ku baaqayaa in si degdega loo joojiyo tacadiyada ka dhanka shacabka
iyo wax kasta oo caqabado ku noqon karo xasiloonida nabadda iyo nabadda deegaanka, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Waxa uu fariin u diray waxgaradka Soomaaliyeed isaga oo ka dalbaday inay markaas u istaagaan xal u helidda dhibaatada ka taagan magaalada Laas Canood ah ee gobolka Sool. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo weli xaalad adag ay ka jirto gudaha magaalada Laas Canood, taasi oo si weyn markaasi looga dhaleeyay u dhaleeceynayeen hoggaanka sare ee Soomaaliland loogu dhaleeceynayay, maadaama dad badan oo shacab ah ay dileen ciidamada intii uu socday dibadbaxaasi ay ku muujinayeen shacabka halkaasi sida ay ugu xun yihiin in haldoorkoodii la beegsado.